agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weeliyaan isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Daadmareed duqa degmada Oodweyne barasaabka gobolka Daadmareed ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay riigbiyood cusub oo laga hirgelinayo degmada Oodweyne xarunta gobolka Daadmareed taasoo iska kaashanayeen hirgelinta riigaasi shirkadda Samdareel iyo wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland lala filayo inuu daboolo baahiyaha biyaleenada ka taagan gobolka Daadmareed ugu horeynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Daadmareed maxamed culaad ibraahim ee mudan aagaasimo aan kaga mahadcelinay safarkaaga iyo soo noqnoqoshadaada deegaanka Oodweyne inaad ku soo noqnoqonaysaa waxay tilmaamaysaa in ay wasaaraddu ka go'an tahay in deegaankan Oodweyne oo in badan biyo la'aan jirtay oo waxa weeye dhibaatada waxa weeye la dawladihii hore soo taxlayday ay tahay dhibaato ugu wadan deegaankan taala inaad soo noqnoqoto waxay sheegaysaa in aad diyaar u tahay wasaaraddu inay deegaanka biyo u soo saarto waxaana tahay mas-uulkii koowaad ee laba bilood gudahood ku soo noqdo deegaankan Oodweyne oo wasaaradda biyaha ka socda waxa weyn ayaa tahay ageesta kale yana waxa halkaas hadalka iska daba qaatay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse barasaabka gobolka Daadmareed Nuur Cismaan Guuleed iyo madaxa shirkadda Samdareel Cabdixakiin Ismaaciil Barre maanta waxaan dib u bilaabaynaa ceelkaas iyadoo jiidii hore jiid ka duwan laga qodi doono ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guuleysano oo biyo ka gaadhno natiijo wanaagsan ka gaadhno annagu shirkad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in muddo kooban aan ceelka ku dhammaystirno hadduu ilaahay idhaahdo guul baan u rajaynaynaa reer Oodweyne oo markii koowaad intii aan anagu joogay muddo 7 sano aan bay ahaayo siyaasadeed oo fara badan oo wasaaradda isaga daba imaataa iyagoo u tilbagelaya howlihii shaqeed socday aan aragno aad iyo aad baan uga amaanaya wasiirka iyo agaasimaha gudba sidaa wacan anagoo runtii ka rajaynaynaa in wasaaraddu hadana weliba roolkii halkaa kaga harina ay jeneeradii kale daba socdayna runtii ay u soo diri doonto waxaan ku soo dhawaynaynaa wasaaraddii khayraadka biyaha oo uu hoggaaminayo agaasimiheegii guud halkanna waxaan u taagannahay saaka ceelkii laga qodayay Oodweyne ee aan kolka hore lagu guuleysan biyihiisii in laga cabo ayaa haddana mar labaad mar saddexaad halkan maanta sahankeegii injineeradii yidhaaheen halkan dhagax dhigeen tii ayaa qodisteedii aan u taagannahay saaka ugu dambeyntii waxaa halkaas isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil maanta waxaynu joognaa magaaladii Oodweyne waxaynu doonaynaa mar labaad in dib loo bilaabo shaqadii madaxweyne iyo deeqdii uu ku deeqay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ku deeqay gobolka Daadmareen ama magaalada Oodweyne gobolka Daadmareen in laga soo saaro biyo si ay maadaama ay gobolka Oodweyne baahidiisa koobaad ama priorities number 1 ay tahay biyo waxa ugu deeqay madaxweynuhu saddex in laga qodo gobolka Daadmareen meesha Oodweyne Haaxi iyo Haaj Saalax kan waa waxaynu joognaa waa ceelkii koobaad ee gobolka magaalada Oodweyne waxaa la isku dayay marar badan oo hore in laga soo saaro gobolka Oodweyne biyo laakiin nasiib wanaag laguma guuleysan shirkadda Samdareel waxay hore uga qoday oo madaxweynaha qaranka uu dhagax dhigay in halkan Oodweyne sida ay biyo uga heli lahayd laakiin sarfeygii la sameeyey iyo qoraalkii la sameeyey qaarna ceelasha marka ay meel dhexmarayaan biyo xumaadeen qaarna ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa loogu talagalay lagama wada gaarin tani waxay keentay inay wasaaraddu iyadoo qad khibrad leh iyo waayo aragnimo leh isticmaalaysa in ay dib isku soo habayso dib sarfey dambe u samayso si mar saddexaad ceelkaas aanu ku guuldaraysan ayaa waxay samaysay inay halkan maanta ay u calaamadiso insha allahu waxaanu ka rajaynaynaa goobta ay wasaaraddu istaagtay injineerada iyo dadka aqoonta u leh ay sarfey gareeyeen ee ay ku sheegeen ugu badnaan 450 biyaha in lagu gaari doono maxamed axmed cawil maxamed jokar wararka telefishinka caalamiga ee saab magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmareed adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida